كولن كاني او كاقب سو مي هول كدولد دو سي دقمد الشيخ ايا هاميد لغا قو ده هل يي وحيا مشروع عجي بي الچي ما مول داجة تنتا دولدها خو سي وحانا كولن كاسي كاسو قيب غالي مسوليين كاكرا سو عطي وثار دها يا عافيماد يا هاي دها كالدوان اي وذا شقين تردو اي لي يهين مشروع عاسي ايا مسوليين تا دقمد الشيخ او غور ريو دوقة دقمد اسي اسماعيل حسين علي اخ شركة عن مانتها لغن كولو كولو ني degmada sheekh maamulkeegii wuxuu daarna diiraddi waxay daarnayd inaan u guurgallo maamul daaddejintii dhowaan loo soo daaddejiyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka halka ay wax umarayaan wixii u qabsoomay iyo wixii caqabado ah ee hor yaalla si aan u ogaano waa koormaerkaas wixii ka fulay iyo wixii ka qabsoomay eemashruucii maamul daaddejinta e waxbarashada iyo caafimaadka ka maamul ahaan anagu diyaar baanuu nahay inaan sii wadno diyaar baan unahay inaanu waxsaxno diyaar baan unahay wixii talooyin iyo tusaale nala siiyo diyaar baan unahay in wax kasta oo nalagu aaminay inaanu gaarsiino mataqanaa ciddi u baahnayd kadib markii uu kulankaasi soo ilaadayna mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxay gaariseerafa kala wareegeen maamulka dowladda hoose ee degmada sheekh oo ugu deeqay mid ka mid a xubnaha cusub ee golaha deegaankaasi oo ugu tala galay in lagu adeego xarunta caafimaad ee deegaanka suuqsade oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada sheekh alxamdu lilaahi rabbiilcaalamiin walaalyaal waxaan ku wareejinayaa maanta gaarigaa tuulada suuqsade oo mgaranaysaa xanaanada xanaanadaah markaa deegaankeedu aad iyo aad buu u ballaahan yahay waxa weeyaan dadka had yo jeer ale umulaha ma garanaysaa gaarhi soo gaadhsiiya xanaanada ma haystaan

tuulada suuqsade gaar ahaan xanaanada hooyadi iyo dhallaanka xildhibaankaas nagu wareejiyey gaadrigaa serafkaa xildhibaan cabdiqaadir isagooo gaarhigaa isagu iskii shakhsiyan u lahaa wuxuu gartay in baahiyaha caafimaad ay ka jira tuulada wixii baahiyaha ka jira in wax lagaga qabto gaarigaa waanu ka guddoonnay insha allahu tacaalaa wasaarad ahaan wixii gaarhigaa ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo kawarhayntiisiina ان شاء الله تعالى أننا كورهين ورهينا ومس عبد الرشيد على رأي MMTV تي في الشيخ